xeer leedahay xeerka barfoodin maanta aanu waana bii sheegay xeerkaasi wuxuu xadidaa oo qiyaasaa oo diyaariyaa ururada siyaasiga ah sida u furmayaan sida ay u soo baroboodgaroobayaan ama ay u soo baxayaan xisbiyada qaran. Xeerkaasaa wuxuu dhigayaa in 10 sannadoodba mar la furo xisaabta ururada siyaasiga ah. Annaka iminka qoladaydan halkanan maraysa wafdigan madaxweynuhu hogaaminayo marnada xukuumaddi dalkaanu nahay marna waxaanu nahay xisbiga kulmiyaanu ka tirsanahay. Dadkaa khamaarkaanu ka mid nahay. Xeerkaa wuxuu odhanayaa ururada horena waa xisbiyada horena waa inay ururada ka mid noqdaan. Tartanka marka la galana saddexda ugu soo horreeya baa noqonaya. Wuxuunaan loodaynaa daymaka inaanaan hadhinin aanu dib u soo noqono, laakiin ururnimada iyadii umaanaan furin cid kale oo annaguna xisbinimada iyadii dabadda ku haysan mayne. Badkaa khamaarkaanu ku jirna ururnimada iyada xisbinimada iyadana ururnimada la taaba. Marka waxaa ogaanaysaa doorashooyinkeenni waxaa lagu qiimeeyey kuwa ugu fiican ee berigii dhaweynta dhacay. Waxaanu lahayn heshiis qolyaha European International Community-ga ah odhanaya, maadaama miisaaniyadeennu ay yar tahay waxaanu idinka bixinaynaa 75% kharashka doorashooyinka. Miisaaniyadeennii dhaqaaleyna kale waxba ku tari mayno, laakiin doorashadaanu idinka bixinaynaa 75%. Idinkuna waxay iska bixinaysaa 75%. Doorashadii berigii dhaweynta dhacday ee golaha wakiilada iyo golaha golayaasha deegaanka, international community-gu waxay ka bixiyeen oo keliya $5 million. $19 million bay dowladda Soomaaliya ka bixisay. Doorashada imika soo socota, golaha wasiirada uu hogaaminayo madaxweynuhu kaydna way u hayaan imika kharashka doorashada. Inta hadhayna haddii qoladaas ay wixnado guuli weydo oo hawsha ay intooda soo dhaaf weydo, ayagana waanu u sheegnay qoladan iminkaanu wada hadlaynana waanu u sheegnay dowladda waxaa ka diyaara inay dhammaystirto oo bixiso tawrurada ku soo baxayaan iyo doorashada madaxweynaha. Inta arrintaa marka daray farabadan baa ka jira xisbiyada iminka jooga waxaa dhacaya laysanka ay xisbinimada ku haystaan ayaa bisha juun ama julay dhacaya, waayo markay ururada qaran soo baxaan guddiga komishanka xeerka 14-aad ku magacaaban ee madaxweynuhu ayaa intii dhaweynta magacaabay saddexda xisbiya soo socda liisan bay siinayaan. Liisankoodaasi waa 10 years. 10 sannadood horteedna waxaa la rabaa inay ururadu furmaan si aynan constitutional crisis u gelin, si aynan dhibaatana u imanin. Tartanka siyaasigeena waa inoo xor oo waynu ku soo caanamaalay ilaa 2002 baynu wadnay 8 doorashoynu soo dolay, 3 madaxweynenu ku dooranay, si wanaagsan baynu u barannay. Ummaddeedu aad bay u gashay, aad iyo aad ba waayaaranimay u leedahay. Waxaynu ku gelaynaa sida xeerku yahay. Intaynu ku badbaadnay waxa weeye inaynu raacno xeerarkeenu qorannay. Haddaynu kuwa raaci waynana xamar baynu noqonaynaa. Cidda xeerarkaa diidanina waa cid doonaysa u qarannimo inaynu burburno tii aynu ka soo baxnay Soomaaliya ku burburtay inaynu dib ugu noqono. Arrinta aan ku soo gabagabaynaya waxa weeye halkanaad joogtaan reer Soomaaliland baa tihiin, Soomaaliland baa ka timaadeen.